wasiirka warfaafinta dawlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Cali Xirsiti Macade oo warbaahinta ugu waramay magaalada Garoobe ayaa qaaday shirki uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay madaxda dawlad goboleedyada si looga arinsado doorashooyinka 2022-2023. Timacade ayaa shaaciyay in Puntland aysan ka qayb geli doonin shirkaasi, isla markaasina ay taageersan tahay baaqi gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Waxa uu intaas ku daray in ka maamul ahaan aysan qayb ka noqon doonin marmarsiyo uu sheegay inay wadaan madaxda dawladda dhexe si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2022. Wasiirka warfaafinta dawlad goboleedka Puntland ayaa xusay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo waqtiga doorashada isla markaasina laga heshiiyo nooceeda si ay u noqoto doorasho la wada ogol yahay oo qayb ay ka yihiin saamilayda siyaasadda ee dalka. Puntland oo haatan khilaaf kala dhexeeya fila Soomaaliya ayaa noqonaysa maamulkii ugu horeeyay ee ka hor yimid casuumadda uu madaxweyne Farmaajo u fidiyay madaxda dawlad goboleedyada ka jira dalka ka hor inta uusan aadin Jabuuti. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Star TV.